aynu ku bilownay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo al-shabaab ka tirsanaa ayaa maanta isku qarxiyey dhallinyaro doonaya inay ka mid noqdaan ciidamada dowladda soomaaliya, waxaana qaraxaasi uu khasaaro isugu jira dhimasho ee dhaawac ka soo gaaray ku dhowaad 100 qof. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo gelinkii hore ee Saake ka dhacay xerada ciidamada ee jeneraal Dhagbadan oo ku taal warshadii hore ee Nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay afaafka hore ee xerada xilli ay saf ku jireen dhalinyaro badan oo loo diyaarinayay ka mid noqoshada askar cusub, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka ka soo baxaya weerarkan ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen 18 qof halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal Odawaa Yuusuf Raagi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in weerarkii Saake ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyaradii la tababaray halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo uu sheegay in ismiidaamiyaha uu ku helay afaafka hore ee xerada ciidamada xilli ay baaris socotay. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka, waxa uu sheegay in dadkii ku dhintay qaraxii Saake ay kor u dhaafayaan 20 qof. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa sargaal aan magaciisa la shaacin ayaa iyaduna qortay in ugu yaraan 15 qof oo ka mid ahaa dhallinyaradii loo qoriyay ciidanka ay ku dhinteen qaraxan. Sababta keenta in khasaaraha intaan leeg uu geysto weerarkan ayaa ah in ruuxii naftihaligaha ahaa uu dhexgalay 10 dhallinyaro ah oo doonayay inay ku biiraan ururka 9aad ee ciidanka kumaandooska dalab, kuwaas oo joogay bannaanka hore ee xerada. Dadkii ku dhaawacmay qaraxan ayaa intooda badan la dhigay isbitaalka Madiina, waxaana haatan isbitaalka buux dhaafiyey ehelada dhallinyaradii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarkan. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaase weeraradan oo kale loogu bartay kooxda Shabaab. Sidaan oo kale ayaa xerada jeneraal Dhagbadan oo horey loo oran jiray xerada Nacnac waxaa ka dhacay weerar khasaare geystay oo ay ku baxeen qaar ka mid ah ciidamada xilligaasi tababar u socday, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Shabaab. Wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Iswaani wufdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay ka degaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wakiilka ayaa la sheegay in uu kulan la qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe. Mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho. Warar la helay ayaa sheegaya in wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Iswaan uu ka dhaadhicinayo madaxda maamul goboleedyada sidii loo bilaabi lahaa howlaha doorashada iyo fulinta qodobadii heshiiska doorashada ee 27 May ay madaxdu ku gaareen magaalada Muqdisho. Shalay ayuu Iswaan la kulmay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe, waxaana lagu wadaa in madaxda kale uu dhowaan la kulmo. Magaalada Muqdisho aan ku soo laabanayna radio kulmiye ayaa la kulmay 27 sano jir ah oo naafaka aragga isla markaana dhuxul ku shida magaalada Muqdisho si uu ugu maareeyo nolosha reerkiisa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo diyaari. Aabe Cabdullaahi Cumar Xirsi waa aabe 27 sano jir ah isla markaana aragga naafaka ah. Wuxuu subax walba u soo jirmaadaa jarista geedi huudka isagoo ka maareeya noloshiisa iyo tan qoyskiisaba. Waxaa caawiyay wiilkiisa kaasi oo geedaha la jaro kadibna intuu gubo dhuxul ka dhigo. Wuxuu iiga warbixiyey siduu ku soo bilaabay shaqadan iyo goortii ay indhaha wax ka soo gaareen. Waxaan ahay nin dhalima intaan ku jira sanad 27 madax kala baxa ilmahana dad hadda 8 caruuraha la iga soo guyay hadda taagan banaan waa tagay. Waxaan ka shaqeeyaa labadan doodna waala waxba uma jeedo iyo indhaha la ifiga qaaday waa rabaa siinan ku ahay nin miskiin ahaan ahay umadda ilaahay ma dhaco mana xoogu waxna kama qabo. Waxaan ka doonayaa in booskana mal waa loo islaamilan dega meeshan ku jifan waarkeedin waa meel banaanha iska jiifa. Waxaa kaloo weliya geedaha qof ilmihii yacanu ku mida yaan wata masaar baan wata hees aan wata baangadna waa qaadanna canugaas waxaan idhaa laamanka kore iga riix geedka salkan ka galaa waan qodaa waanu gooyaa dan gooyana canugaasaan ila iga gaabu iyo un hadda canugaasa iga gaabta kadib ka bacde waa la soo raraa meeshaan keenana waa durtaa. Xoolo hadda aan laygu cawriyoon haystaano ma jiraan. Xoolo islaamaya ilaali jiray xoolo islaamaya ilaali jiran waa dhowr jeer bay ugu dhumeen tol iyo islaam beelahay baga baxshay
دخول بالك دوا هاي دخول يعني كدوكتا بلا سارة تطبع برياهن راما حرام كبحشة سنة وليدو إسلام بعدين إسلام وين لا وين ليدو إسلام لحشاس دوكتا وديو حيو صباحان يعني صدقك هذا ما كسر دوا يعني صدقك وياه سيسمع كدونتا وكلام تبقى بواسي مر ولا يسوى دونتا مر دمير بيجو يحرن وقاتا ونجرا كل هذا كسو قبطا كسو قبطا هو هذا دو صدق بلاد ما أفر بلاد بس ديت تنهابين سازوي أنا وين أشهر كأشقر يعني بقى أشقر لا لا أنا وانا واحد عن جيل وإلى هاي أبورنا مجرى عشان وصلوا مسوا وصلوا واحد وصلوا معه لا هي بقى إسلام وحوي شغلة انتكارة طبعا سنو صار على بيتون وبيه طبعا سنو لحدي يحكم بقى بسنو aragtilaanta ma awood yari taas waxay ku xaqiijinaysaa in qofka baahiyaha gaarka ah qabo la mid yahay dadka kale ayaa la waabuuray awoodi karay inay wax arkaan aba abdullahi umar xirsi waxa intaas uu dheer inuu dhulka gacantiisa ku qodo si geedka jiridiisa ama xididkiisa uu helo mararka qaarna waxa ka soo gaara dhaawacyo isagoo dalbaday inay caawiso cid kasta oo wax tari karta isaga waxaan wajiisana waa in la gargaaro حاو عبد الله عمر ودلي أبا عبد الله يا يشيك تين أبيد جدي هود كو جرونا لشود كمارة يسلم أركان نورس بتالو يجين لشيء جي إن يستن وحبك غبن كرين حاو عبد الله أبا عبد الله مارة جدي هود كان أجرا نور ميرات ما في غمان الله بلا جوا أنتي أوكريا ولا جوا. ويا ذكرت إلا جو دير ذادي جو أرجع نافك أنا دو برير تشقوين كانوا كلا بس وحي دير قرين إسادت كلامت كأب عبد الله يوقركون ولا شكر الجديقي. قارك مدا وضياش متبجج تأيا لقيت بتبحى وقصو هرج ذان بيها يا لو دوين كقار إما قال ذم قدشو عبس ترح جعل أيا فافهين يوركن. wadayaasha gaadiidka mootobajaajta ayaa maanta banaanbax cabasha ka dhigay iskuuska shabeelle oo kala qaybiya digmooyinka xamrooni boondheere una dhow taalada daljirka daasoon digmada boondheere ee gobolka banaadir boqolaal dhalinyaro ah oo ah wadayaasha gaadiidkan mootobajaajta ee ka shaqeeya wadooyinka ku yaala muqdisho ayaa isugu soo baxay wadooyinkaasi iyagoo xirtay iskuuska shabeelle ee magaalada muqdisho wadayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka cabanayaan burburka wadooyinka iyagoo sheegintaasi dheeri ay u tahay canshuurta laga qaado had iyo jeer guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayay baaq u direen iyagoo hoosta ka xariiqay in dowladda dhowr jeer aysan ka jawaabin cabashadooda waxaa ka cabanaya meel walba canshuur lagu qaado calakimiin 15 oktoobar luxuwey biyaha dhowan canshuurta maxaa nagala qaadaa wadooyinka inaan marno wado walba nadiif noo noqoto lacagta maxaa ku baxsanaa anaga meelaha marnay meelaha wado waa highway marno onna namsan 15 oktoobar tii ugu darna waa boosaneer maxsuul waa boort biiro baxtaan ma maal walba waa degan biyaas gudoomiyaha gobolka banaadir gaar ahaan waxa uu sheegayaa inuu wadooyinka noo furo oo biyaha ay degan yihiin haa baaqi waa intaas aniga haa waa weyn cabashadeena meel aan laga xafiiskana ugu soo horeeyay waa xirnay xafiiska waa xafiiska dowladda hoose ee canshuurta lagu qaado haa waxa shaqo kama jira saaki waa meesha ku egtahay waxaa lacagta loo bixiyaa lacagta waxaa loo bixiyaa inaa meelaha marta hesho waa weyn haa gobolka banaadir waxaa tagna salig waa biri meel walba aad tagno waa iska dhidhi waa meeshaas tag cabashadaada meeshaas ay ka soconaysaa meesha hadaad tagtina qaflac kuu qabanaysa arkimiisa waxa runta kuu sheegaya xaqiiqdina arkimiisa waxa xaqiiq kuu sheegaya arkimiisa 15 oktoobar runta bulaacaday noqotay hoteelada saxaradooda iyo kaadadooda inuu soo degay si kastaba ha ahaatee wadayaashan gaadiidka mootobajaajta oo maanta xirtay isgoyska shabeelle oo u dhow taalada daljirka daasoon ayaa waxaa rasaas ku kala ceyriyay ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi waxaana falkan uu ku soo aadayaa xilli ay dhigeen banaanbax cabasha oo lagu soo horjeedo burburka wadooyinka